magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya ayaa waxaa maanta lagu qabtay kulan looga hadlayay sidii loo xalmarin lahaa dadka la heeg soo ee ku nool gudaha dalka soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya maxamed sheekh cosmaan jabaari, mas-uuliyiin hore uga tirsanaa dowladdii hore ee soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya. Kulanka inta uu socday ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir maxamuud axmed nuur tarsan, isagoo sheegay in aan loo baahneen in la heeb sooco dadka soomaaliyeed, islamarkaana uu sheegay in soomaali ay isku mid tahay. Arrintaasi arrin mas-uuliyad qof kastoo soomaaliya ka saaran wey, naaxiyad diiniyadna way naga saaran tahay, soomaalinimadana way nooga saaran tahay, dadnimadana way nooga saaran tahay. Waxaan rabnaa arrintaas inaan la dagaalanno, aan ka saarno waddankeenna qurunka ka jira ee iyo xiqdiga iyo xasadka ka jira iyo dulmiga ka jira waddankan inaan ka saarna rabnaa. Haddii kale waddankeenna bulshadeenna weligeed isu qabsanayso, bulshadeenna saysanna meel ma gaari karayso. Xildhibaanad Maryan Abees oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb gashay kulanka ayaa iyadana ka hadashay. Kulankan maanta la qabtay, waxaan isleeyahay tallaabada aan horumarka aan ku sheegaa inay noqoto kulanka inuusan noqonin wax looga hadlo oo halkan looga tago. Wasaaradaha dowladda naftirkooda inay qorshe ka yeeshaan ummadda Soomaaliyeed iyo wada noolaashaha. Runtii waa waxa lagu faani karo ama aan dhihi karno, Soomaaliya waxa Ilaahay siiyey resource ayaga ay leeyihiin oo Ilaahay siiyey oo dadkii xirfadda yaqaanay ama horumarin kari waddan inay maanta noqdaan dad u dhibaatooda ama qabiilada ama xirfadda ay sameynayaanna ama aqoonta ay u leeyihiin waxyaabaha ay qabanayaan waa wax runtii loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay ka fikiraan oo aanan fogeynin wax dhibaatooyin badan noo geysan kara ama dembiyo kale na gelin kara inaan runtii aanan ka dhiganin. Ugu dambeyn, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maxamed sheekh cosmaan jabaari oo isna kulanka ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in si degdeg lagu raali geliyo dadkaasi la heeb soocay. Waxa uuna sheegay in diinteena Islaamka aysan qoreynin in dadka Soomaaliyeed la kala faquuqo. Xagga diinta aan ka hadalno, dhinacna qadanka aan ka hadalno, dhinacna aan idhaahno golaha shacabka oo codkii shacabka ah maxaa uu door ku leeyahay arrintaas inuu wax ka qabto, aan sidaa u garso. Haddii aan dhinaca diinta aan ka bilaabno, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi almuslimu aqu lmuslimi laa yudlimuhu walaa yaqdiluhu walaa yucaqibu. Qofka muslimka ah, muslim qofka soo muslim ah, walaalkiisa ma walaashe uma banaana waa ka reeban tahay inuu dhagaro, inuu xaqiro, inuu dulmiyo. Marka haddii nabigi sidaas uu ku dardaarnay oo annagana aan yeeli weyno, waa arrin ya rabbi islaamnimadeena iyo calaa mas-uulaan gelaysa. Arrimaha aad